qabsado waa in salaan anoo saara iyo annagoo saasaba. Liinta lama soo cabta, xabsiga liin ma cabto, mise liin laguma siin liin dhanaan. Fanaanka weyn Sharma Boy ayaa xabsiga laga soo daayay, waxaana lagu wareejiyay YouTube-kiisa markii uu xabsi ku galay mar uu shil ku galay magaalada Garoowe. Markii uu shirkaasi ku dhimatay gabar la socotay fanaanka Sharma Boy, markii magtiisa la dhiibay ayaa xabsiga laga sii daayay. Fanaanka Sharma Boy Daahir Cali Soon ayaa sheegay in uu ku wareejiyay YouTube-kiisa fanaanka Sharma Boy. Intaanay barnaamijkeena u gudubgelin sababta Sharma Boy loo xiray iyo dhibaatooyinka uu kula kulmay social media-ha iyo cidii ka waashay ee barnaamijkeena ku daawan doontaan, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharfay ka codsanaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Laagtu waa inoo muhiim, iska daa xaasimada ee muuqaalka, laagtu dhacsi, laagtu adiga wax kaama dhibayso, ee muhiim ayaanoo tahay. Waana kaaga mahad celinaynaa daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeen halkan ee ku soo gudbino. Anka weyn Sharma Boy ayaa xabsiga laga sii daayay markii uu shil ku galay magaalada Garoowe. Shilka ayaa waxaa ku nafiisay gabar la socotay fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaana xabsi loo ittixaabay markii uu gabadhaasi ku diray shilkaasi. Fanaanka Sharma Boy markii magtiisa ama magta laga dhiibay gabadhaasi uu dilay ee is-afgarteen labada qabiil ee gabadhaasi kasoo jeedo iyo fanaanka Sharma Boy qabiilkiisa markii isku afgarteen ayaana xabsiga laga sii daayay. Wariye Daahir Cali Soon ayaa habeenkii xalay ahayd ku wareejiyay YouTube-kiisa fanaanka Sharma Boy, asagoo caddeyn keentay in uu ku wareejiyay YouTube-ka fanaanka Sharma Boy. Wuxuu yiri wariye Daahir Cali Soon, Soomaaliya markhaati ka noqda YouTube-kii fanaanka Sharmaakii Cabdinaasir Maxamed ee Sharma Boy loo yaqaano, waxaan ku wareejiyay YouTube-kiisa, ayuu iraaday Daahir Cali Soon asagoo muuqaal video call ah kula hadlayo fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaa caddeeyay in YouTube-kiisa lagu wareejiyay markii saaxiibkiisa Deeq Darajo uu khiyaamay, laakiin khiyaanadaasi way ka heshiiyeen, labada rag way isdagaalaan, wayna heshiiyaan ragnimada, taasi ayaa lagu gartaa. Markii Deeq Darajo uu YouTube-ka Sharma Boy uu ku wareejiyay Daahir Cali Soon u jibiyay, Daahir Cali Soon ayaa waxa uu go'aansaday Sharma Boy inuu iska cafiyo wixii horey u dhacay. Haatan way wada heshiiyeen Deeq Darajo iyo Sharma Boy. Deeq Darajo waa cameraman ka shaqeeya dalka Kenya, caasimadda Nairobi, wuxuuna u hayay YouTube-ka fanaanka Sharma Boy, laakiin hadda way wada heshiiyeen markii uu dadaal ka toogtay fanaanka Sharma Boy uu khiyaano cad ah ku sameeyay Deeq Darajo. Dhibaatadan culus ee fanaanka Sharma Boy waxaa u keenay fanaaniinta reer Hargeysa markii showgooda ku casuumeen showgaasna waxaa kasoo horjeeday wariga Daahir Cali Soon, asagana watay show kale uu dhigayay fanaanka reer Muqdisho Ismaaciil Aarka. Markaasi uu yiraahday Daahir Cali Soon fanaaniin ka qayb gali karta showga fanaaniinta reer Hargeysa ee Nagmo Nashaad ma jirto. Markaasi ayuu Sharma Boy hanjawaad iyo halkaasi ku soo bandhigay, oo Daahir Cali Soon hadalkaasi aad ugu carooday. Wuxuuna ku hanjabay Daahir Cali Soon Sharma Boy haddii uu ka qayb galay showga fanaaniinta reer Hargeysa, waxaa ugu ballan ah, ayuu yiri, in heesaha fanaanka Sharma Boy aan hawada ka saari doono ama YouTube-kiisa aan gacanta ku dhigi doono. Wariye Daahir Cali Soon ayaana ka dhabeeyay arrintaasina, wuxuu hawada ka saaray heesooyin badan uu lahaa fanaanka Sharma Boy, wuxuuna gacanta ku dhigay YouTube-kii Sharma Boy markii uu ku wareejiyay saaxiibkiisa Deeq Darajo oo YouTube-ka Sharma Boy gacanta ku haye. Halkaasi ayuuna ka guuleystay Daahir Cali Soon
markaasi kadib Frank Sharma Boy ayaa muqaal uu ku raaligelinayo wariyada calaso uu ku sheegay in uu raaligelin ka bixin doono laakiin markii hore ee Daar Calaso ayaa yiri Sharma Boy xamar ma sii joogi karo waxaan u dalbanayaa ragsa walaalahayga ah ayaa adeer aan u hay ayaa gacanta ku soo dhigi doona fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaana iskaaga cararay magaalada Muqdisho wuxuuna ka degtay magaalada Garoowe halkaasii uu dhibaato culus ku kulmay fanaanka Sharma Boy oo halkaasii uu shir ku galay. Fanaanka Sharma Boy ayaa fanaan aad loogu jecel yahay magaalada Muqdisho wuxuuna haystaa taageerayaal aad u fara badan oo duweynaha aad loogu taageero ajaanibta yaryarisa aad u xiiseysa fanaanka Sharma Boy waa fanaanka kaliya oo Soomaali ah oo ajaanibta dhammaan ay wada yaqaanaan ee fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy ayaa ku sameeyay waxaan sanad dhameen magac iyo maamuus aad u weyn. Sharma Boy ayaa aad u jecel dhagarta meel walba ay joogaan waxaana ku heesa ajaanibta heesiisa fanaanka Sharma Boy. Wixii ku soo kordha ee barnaamijka ku saabsan fanaanka Sharma Boy waxaa kala socon doontaan halkani. Waxaa Shishraf idin ka codsanaya janaalka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan. Like to waa inuu muhiim iska daaxaasnimada muuqaalkani like dhacsi like to adiga wax kaama dhibaysa muhiim ayaa noo tahay laag dhacsi waad ku maasan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani ku soo gudbino sidaasiyo nabadgelyo barnaamij kale oo xiiso leh waxaad qabsatay maaragtay nimankan wariyeyaasha oo maaragtay wax duduuba maaragtay dadka inay wax duubaan jecel ha dad baa meesha soo dhoobmay oo si shaqadii dee waana saldhig oo shaqo dadka Soomaali oo dhan wax loogu qabto marka maalinkaas waxay noqotay Sharma Boy iyo sheekadiisa buuqii sida darteed أناس ابني أهم خلق صدق يا المشغول سي أدي هذا حق ما شاء الله هذا حرية لكن أسكرت حبسي حبسي جوجل يكون دجان ويكسر دويين محبوس نما ما تدري مسوي معها ما والله يا محبوس كمان محبس يا سلوبه ما عرفتي إن ما عرفتي إن مسؤول أو ما عرفت حق الصعود الصومالي محمد ورن قرب استعين لصالح دوي إدريسيين وحاول أيق الله تفوض سي محبس طلول لخم معركة سيو كيز زن أنا عن محبوس عن لخمين وحاول حبس كوري طلول يا هم إذا ذكرت هذا حق السكوبه مش عن جوري أما مش اللي يقول حرام مدد كأن واحد معركة خدرت إيه قد عدو بابي بطلع هذا سامر كوحول بابا يد صومالي محمد حتى ميلو بيجو تعرف حنا لا هذا اللي يقول خي ميلا شرم بوي أهان أتانا كمامول أهان ومش أنا أنت سجدين مجال ما شاء الله وحاول بس الله يكون شرفه أديك تقدر جو السلام يا أفيس السامح أنك أنت استرس أسكوس ما يننا استرس كسبح كأجي من أفيس أنك هذا البنية يا الحمر إنا سلام تنا وكهر الدنيا يا الحمر وكوحي سين وكسوجيا يا الحمر وإلي نيجي شرب بيصلى وإلي